waxa magaalada burco soo gaaray xubnaha wasiir oo ka socday xukuumadda Soomaaliland iyo gudoomiyaha kuxigeenka labaad ee xisbiga talada dalka hayay kulmiye wasiiradan oo kala ahaa horumarinta biyaha, horumarinta caafimaadka, horumarinta maaliyadda. Waxayna ugu horreyntii xubnaha wasiirada ahaa kulan la qaateen maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameedka gobolka, waxaana kulankaasi ahaa mid warbaahinta dubanka jooga ahayd. Waxaanu qaatay kulankaasi muddo saacad ah. Intaasi kadib waxay wasiiradu kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada burco, waxayna soo indheeyeen habka u shaqeeya cisbitaalku iyo weliba qalab cusub oo dhowaan la gaarsiiyey cisbitaalkaasi. Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyay socdaalka waftigan. Maanta halkan marti inoogu ah wafti wasiirha iyo gudoomiyaha kuxigeenka xisbiga kulmiye, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, iyo gudoomiyaha kuxigeenka xisbiga Axmed Cabdi. Runtii waftigu waxayna soo gaadheen xalay safarkooda oo maaragtay ujeedadiisu ahayd inay u kuur galaan xaaladda gobolka Togdheer, nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka iyo horumarinta maaliyadda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa ku saabsanaa gaar ahaan in qalabkii berigii dhowto wii ka hor aanu keenay cusbitaalka inaanu eegno qalabkii laga shaqeysiyey, in kale in umada qalabkii loogu talagalay in loogu adeego inuu shaqeynayo, in kale maalintii hore baa qaarkiin waa joogteen ballan baanu la galay inaan alaabta makhaasiin iyo guryo la dhigin in lagu shaqeeyo umada loogu shaqeeyo. Sida arkiisa waxaanu soo marnay qalabkii qaar ka mid ah ku igu muhiimsanaa oo aan ku soo aragnay qaybta bukaan socodka iyo qaybta umulaha. Waxaa kaloo jirta qaybtan qaybo badan oo kale oo dadka lagu eego oo ayaa qalabkii aanu keenay in sidii loogu talagalay loogu shaqeynayo. Waxaan kaloo aad ugu mahadqayaa maamulka cisbitaalka Burco in iyagu jeebkooda ay ka bilaabeen bilicda cisbitaalka inay hagaagto. Cisbitaalku waa meel dadka bukaanka yimaadaan, dadka liita loogu adeego, meeshaas bilicdeedu hagaagsanaato waa laga maarmaan. Qayb daweynta ka mid ah waxay tahay maadiya halka barxadda aynu tagana inuu laga ciidiy laga baxay marmar la dhigaya maanta wajahada cisbitaalka ay socoto bilicdii ka qayb qaadanaysa. Waxaan rajaynayaa meelaha gobollada kale, cusbitaalada iyo goobaha caafimaadba qaybtan hagaajinta cusbitaalka waxay ka qayb qaadanaysaa oo kale nadaafadda oo yaro qayb ah adiga ka mid ah. Socodkan aanu ku nimi guud ahaan gobolka Togdheer iyo Gaalmareen waa socod ah xogogaal u noqosho arrimaha la xidhiidha amniga, arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha, arrimaha la xidhiidha bulshada iyo arrimaha la xidhiidha siyaasadda. Nolosha kala duwan qaybaheeda la xidhiidha ee ugu horreyso biyaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, deegaanka iyo wadooyinka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda shaqadeeda waxay ka muuqataa shaqooyinka kale ee hayaan wasaaradaha kale iyo hay'adaha qaranka ee kala duwan sida Wasaaradda Caafimaadka iyo Biyaha iyo Waxbarashada. Inshaallah bidmillaahi kariim sanadka dambe waxaan furi doonaa iskuulkii farsamada gacanta ee halkan baan furi doonaa, wasiirkii waxbarashada iman doona, ishkana beerihii xaaxi waa annagii siirkii ku soo shubnay. Inshaallah bidmillaahi kariim beerna waan ku shubi doonaa. Biyaha gobolka guud ahaan si toos ah in wax looga qabto isagoo ah gobolka ugu fiican marka biyaha la eegaayo iyo guud ahaan Soomaaliland. Waa Cabdirasaq Ronto, Sab TV, magaalada Burco.